بسم الله الرحمن الرحيم كسو دواد تيتوريال كيني كفايدة قول هي عشر كيني تحانا هي أكونتيكا أما برسيمبل أوف أكونتيكا انكو برانيني ما انتو واحن كسو قادن نينا لابا إيري أو آد وغو مهيم أه أكونتيكا أو قصب أه قف كستو أو أكونتيا أما حسابات كشقيا إنو يقانو أي مهيم تحي مروال بنا حساب تابا إيو wax walood qabanaysid oo ku saabsan xisaabaad ama accounting ka hor imanaya oo ku hortaagan waxana labada erey waxa weeyaan debit and credits labadan erey ayaa sharax doonaa maanta ka faa'iideysi wanaagsan the term of the debit means left in or credit means the right respectively haddan qeexitaanka ugu fudud soo qaadano kalmadan debit waxay la micna tahay bidix kelmadda creditna waxay la micna tahay midig qeexitaanka ugu fudud ee lagu fahmi karo ayaa ah qoraal kasta ama xarf kasta ama lambar kasta oo xisaab ah oo kala qaybta bidixdaada waxa la yiraahdaa debit qoraal kasta oo xisaabta markaad xisaabinaysid ee kala qaybta midigtaana waxa la yiraahdaa credit The acting of interim amount of the left side of account is called debit. Qaybta bidixda gasha waxaa la yiraahdaa sidaan hore u sheegnay debit. Qaybta midigta gashana waxaa la yiraahdaa right side kana waxaa la yiraahdaa credit account. Marka account ahaan la imanayo, qaybta midigtaada aad gelisid waxaa la yiraahdaa debit account. Qaybta bidixdaada aad gelisid waxaa la yiraahdaa debit account. qaybta aad credit kaga gelisidna waxaa la yiraahdaa credit accounts saasaad ku kala garanaysaa qayb kasta oo aad gelisid debit kaagu accountnada qaar way increase garanaysaa qaarna hoos bay u dhibaysaa qayb kasta oo aad gelisid right kaaga ama credit account kaaguna accountnada qaar kor bay u kordhinaysaa oo way kordhinaysaa qaarna way yaraynaysaa marka amountiga aad gelisay creditka accountiga ay ka kormarto ama ay ka farabadato accountiga aad gelisay debitka accountiga when the debit amount marka debitka qaybta amountiga aad gelisid ee debitka aad gelisid qaybta amountiga debitka aad gelisid ay ka kormarto qaybta aad credit aad gelisid credit gelisid ama haddaan si kale u dhigno marka qaybta aad gelisay bidixdaadu ka badato qaybta aad gelisay xisaabta midigtaada ama haddii aan eegno qaybta aad gelisay debit amountigaaga qaybta aad gelisay lacagta aad gelisay ama lacagta aad gelisay debitkaaga ay ka badato creditkaaga waxaa la yiraahdaa debit balance ama balance-gaasa la yiraahdaa balance-gaasa debit balance ma noqonaysa marka sida kale loo dhigana waxay noqonaysaa credit balance oo marka ay qaybta creditka aad gelisay ay ka barbaato qaybta debitka gelisidna waxaa la yiraahdaa credit balance waxaana loo soo gaabsadaa labada eray markasta oo xisaabaadka gelinaysid waxaa loo soo gaabsadaa debit marka la leeyahay DR baa loo soo gaabsadaa markastana waad ku arkaysaa xisaabaadka ama akoontiga ama kombaniga aad yarkinaysid ka shaqeeya amba meel kale joogo markasta waad ku arkaysaa DR oo u taagan debit CR-na waxay u taagan tahay credit labada ereyba loo soo gaabsadaa badanaana labadan ereyba short form ahaan loo isticmaalaa markaynu isbarbar dhigno casharkeennii hore isaynu saameynayno cashka haddii aan soo saameyno saameynta uu ku yeelanayo debit iyo formka haddaan soo qaadano account form aan ka dhigno debit and credit ka dhigno inagoo soo qaadanayna hal account oo la yiraahdo cash cashka saameyntiisu ku yeelanaysay waxa weeyaan intaasuu markii uu horeysay investigareystay intaana uu bixiyey intaana uu kusoo kordhay oo cash ahaan kusoo kordhay shan iyo toban kaasuna cash kusoo kordhay toddoba iyo toban kaasuna way ka go'een laba boqol iyo konton rinta inay kasbaasay ku go'day sidaas ay ku soconaysaa minus iyo balaaskaasay galaysaa
balance-ka marka nimanka saw kala jirjirno ee aan soo hoos dhigno minus iyo balance intii baxday iyo intii ina soo gashay cash-ka marka aan kala jirjirno haraaga ino soo baxday iyo debit and balance-ka marka aanu kala jirno haraaga ino soo baxay waa inay isku mid noqdaan mar walba hadii aad money wal ahaan u isticmaashid oo aad imika tiraahdid intii soo gashay maanta waxaan ka jarayaa kharashkayga baxay haraaga cash-ka kuu soo baxay ayaa kuu soo baxaya saxda ee qisnadaada ku jira sidoo kale haddii aad isticmaashid debit and credit-na haraaga kuu soo baxay waa isku mid buu noqonayaa oo wixii debit aad gelisay ama lacagtii kusoo gashay oo dhan debit cash waa maxay waa asset asset-kana wuxuu ka increase garoobayaa debitka waxaanu ka decrease garoobayaa ama ka yaraanayaa credit-ka marka wax kasta oo cash-ka aad heshay lacag kastoo cash oo qasnadaada kusoo dhacay oo aad u heshay oo soo gashay amba wax ku iibisay amba kusoo gashay waxaad ku qoraysaa qaybta debitka lacag kasta oo kaa baxday wixii kaa baxayna waxaad ku qoraysaa creditka markaad labadan kala jartid waxay ku noqonaysaa debitkaasi ku noqonaysaa 850 bay noqonaysaa balance debitka markaan intan soo kala jarno manual ahaan usoo kala jarnana waa inay 850ka inoo la mid noqota 850kaas ayay inoola mid noqonaysaa oo waxa weeyaan 850 saas is noqonaysa marka haddii aad manual isticmaashid oo saa soo kala jirtay wixii kusoo galay kharashkaagi aad ka jirtid intii aad haysatay amba qasanad kusoo gashay wixii aad bixisay iyo wixii aad iibisay aad kala jirtid kharashkii iyo raasamaalkii kusoo galay aad kala jirtid iyo haddii aad u isticmaashid debit and credit-na waa isku mid oo isku lacagtu balance-kaagu hadhaagaagu wuxuu kusoo noqonayaa isku mid debit an account debit account marka la leeyahay debit account marka la leedahay waa marka account-iga imika cash-kii wuxuu noqday 15,000 oo ku bilaawnay company-ga investment-igii company-ga software-ka 10-ka hore ku baranay wuxuu ku bilaabay cash u geliyay lacagtiisa u geliyay 15,000 waa uu debit oo marka ka asset kala joogo debit baa in ka increase garoobaysa oo waxay noqonaysaa markaas account-kaas ayaa la yiraahdaa debit account markuu dib balance-igiisa ama haraagiisu noqdo debit ayaa la yiraahdaa debit account haddii haraagiisu noqdo credit-na waxaa la yiraahdaa credit account tusaale ahaan imika 15,000 waxay ka timid haddaan tusaale soo qaadan the owner makes initial investment lacagtii uu geliyey oo hantiga uu ku bilaawday ayaa ahayd 15,000 uu ku bilaabay business-kiisa marka cash-kii maadaama cash ahayd on cash ahayd uu cash bixiyey cash-ku wuxuu noqonayaa debit sidoo kale lacagtani milkiilaha lahaa oo capitalka capitalkuna waxay ka increase garoobaysaa creditka waan soo baran doonaa sharciyadooduna waa soo socdaan creditka balance-kiisuna cashka markaasi noqonaysa 700,000 ee cashkana waxaan arkay kaa baxdo oo credit account marka la leeyahay cashkaagu waa credit account marka la leeyahay ama balance-iga hadhaaga kuu hadhay waa cashku waxa weeyaan negative oo inta kusoo gashay ayaa ka badan inta aad bixisay oo marka adigiibaba said dib lacag dheeraada bixiyey bay ka dhigantay oo qasnadaada kusoo gelin markaas aad oranaysaa credit account monthly rent is 7,000 is buyer cash is credit rent next month marka cash ay hadii la yiraahdo monthly bishii waa la bixiyey kiradii waa la bixiyey 7,000 oo dollar ayaa la bixiyey 7,000 ayaa la bixiyey oo buyer in cash ah cashkii inuu yiraahnaa marka credit kibi noqonaysa 7,000 la gelinaya credit account ba marka la yiraahdo oo waxay noqonaysaa credit account waxa marka kaad la geliyo debitkiisa waxa la gelinayaa rent and expense igen ayaa la gelinayaa debitkiisa creditkiisana waxa la gelinayaa 7,000 ayaa la gelinayaa kabaad waxay noqonaysaa marka doonayna debit aan credit account-iga balance ku sameyno 15,000 ayaan ka jaraynaa 7,000 ee aan rentiga ku bixinay kirada kabacdi waxa inoo soo haray balance ee inoo soo baxay ayaa debit inoo noqonaya marka kalba kii badan baa inoo soo haray debit buu noqonaya 8,000 baa inoo soo haray haddana cash baa is debiting for 50,000 and credit is for 7,000 leaving debit on balance of waxay ku haraysaa diinta raasamaalka kuu soo haray waxa weeyaan 8,000 haddaan si kale u eegno debit wax kasta oo ka baxay markaad joogtid wuxuu iskala duwayay wuxuu isku kala duwayaa account-ka marka aan account-ka galno ayaan kala sharaxayna debit-ka si kale haddana u fasiri doono adiga oo taabanaya halka as bartaa yaraa
marka caasta saw kali gareenaysa marka saw kali gareysid siyaad ula socod kasto soo gelinno damal interest system baa jira damal interest system waa maxay account ku isticmaala inaad marka aad isticmaalaysid laba jeer in wixii la record gareeyo oo marna buugaagina waad gashanaysaa systemkiina waad gashanaysaa damal inter system intaas la yiraahdaa oo maanta wixii kusoo galay infoiskaagii buugaagtaadii waxaagi waad ku xisaabsanaysaa manual ahaan kombiyuutarkaagina waad gelinaysaa markaas damal inter system ayuu noqonaya marka damal inter system systemka la leeyahayna debitkaagu ama debitkaagu wixii kusoo galay waa inay leekaadaan creditkaaga in account for each transactions waa inay isleekaadaan haddii ay labaatan ada waa inay isleekaadaan mar walba debitkaaga iyo creditkaagu maskaad isticmaalaysa systemka damal inter systemka damal inter systemsku waa laba jeer oo ereg kasta waxa la record garaynayaa laba jeer waa inay kula mid noqotaa accounting equationka assetku waa inay kula mid noqotaa liability is equal equity assetku maxay kula mid tahay liability asset plus liability is equal equity ama asset is equal liability plus equity labadaasba way saxan ku noqonaysaa haddii aan sameynay imika effectiveka ama saameynta ay saameynayso debit iyo creditka saameynta ku yeelanayaan assetkaaga assetka waa wixii combaniga lahaa hore waana usoo baran iyo liabilitygaaga wixii deynta lagu lahaa saameynta ku yeelanayaan debit iyo credit ayaan baran doonaa debitka marka assetka la joogo assetkaaga la joogo debitka increasing assetka assetka way garisaa markaad asset joogtid ama account receivable ahaado ama cash ahaado ama equipment ahaado ama supply ahaado wax kasta oo assetkaaga hantidaada aada leedahay ah waxay ka increase garoobaan debitka waxaana ka decrease garoobaan oo ka yaraadaan creditka liabilitygaaga ama deynta lagugu leeyahna waxay ka decrease garowdaa ama ka yaraataa debitka waxaanay ka increase garowdaa ama ka farabadataa liabilitygaaga ama creditka ayay ka farabadataa creditka ayay liabilityguna ka farabadataa liabilityga iyo assetku waa isku inverse way iska soo horjeeda tay haddii debitka ay assetku increase garowdo liabilityguna assetka way ka decrease debitka way ka decrease garowdaa creditka assetku wuu decrease garoobaa liabilityguna wuu increase garoobaa normal balancigeegu waxaa la yidhaahdaa hadhaaga markaad soo xisaabisid xisaabta debit ama credit balanciga ay noqonayso ayaa la yidhaahdaa normal balance account kasta wuxuu leeyahay normal balance oo kam ah normal balancigaasu noqonaya waa maxay normal balancega lagu sheegayaa waa hadhaaga ugu dambeeyay xisaabtoodu waa inay noqotaa dhib haddii cash noqoto cash waa asset assetna mar walba normal balancigeegu waa debit marka marka xisaabtaadii soo xisaabisid waa inay debit noqoto haddii ay credit noqoto waa ka qalad normal balancigeegaas haddii aad mid walba keentid ayay waxaaga ku sax noqonayaan waa inay normal balancigaasuna waa inu noqdo debit ama credit waa inay noqotaa accountiga iska soo horjeeda ee side opposite side entry-ga ah should never exceed the normal balance-ga normal balance-ga waa inaanu ka badan wasaa ku sheegay hore accountigaagii normal balance-giisu waa in aanu noqon waayo haddii uu noqon waayo waa ku saxsana asset marka normal balance-ga shuruucda asset-ka iyo liability-ga asset iyo liability-ga normal balance-geegu waxay weeyaan increasing debitka debitka assetku sanu horu sheegnay waxay ka increase garowdaa debitka waxaanay ka decrease garowdaa creditka falaadu sida ku tilmaamayso tanna waa increasing tanna waa decreasingness assetka tan intan hore waa soo baranay liabilityguna waxay ka decrease garowdaa debitkaaga oo hoos bay udhacaysaa credit ereygaad gelisidna kor ayuu u kacayaa oo ka increase garoobaysaa marka asset marka la leeyahay normal balancigeegu waa maxay waa debit ereg kasta oo ma asset ah ama wax kasta oo asset ah markaad xisaabisid xisaabtiisa laastiga balanciga hadhaaga hore dambe ee kuusoo hadhay waxa weeyaan normal balance buu leeyahay normal balancigaas waa inuu noqdaa debit hadduu normal balancigaagaas uu kuusoo hadhay noqdo bisha dhan wixii soo socday maalin walba marka lasoo kala jarjaro liability markaad timaadidna
liability-gu waxay ka increase garoodaa dhibeedkaas aan horaba soo sheegnay oo falaadhaas waxay tilmaamaysaa inay hoos u decrease garoobayso ee waxayna ka increase garoodaa credit-ka marka normal balance-geegu mid walba waa halka ay ka increase garoodo ayay noqotaa normal balance-geega normal balance-geegu liability-ga normal balance-geegu waa credit si kale haddaan u eegno markaad asset eegtid ama liability eegtid halka increase karaynaysa ama debit iyo credit kay ka increase garoobayso ayaa u ah normal balance asset-ka normal balance-geegu waxa weeyaan debit liability-gana normal balance-geegu waxa weeyaan normal balance maxaa looga jeedaa haraaga xisaabta marka laysku soo jarjaro halka ugu dambaysa ee ay debit iyo credit gelayso ayaa la yiraahdaa normal balance liability-ga markaad bisha o dhan soo xisaabisid ilaa bisha kowdeeda wixii deyn la bixiyey iyo wixii deyn aad qaadatay hadhaaga ugu dambeeyee kuu soo hadhaya waa inuu noqdaa normal balance oo ah credit normal balance-igiina saan u sheegnay waxa weeyaan hadhaa xisaabta ugu dambaysa ee gelaysa waa inay gashaa dhinaca creditka ama rightka liability-ga markaad joogtid haddii assetka ad joogtidna liftiga haddaba saameynta kale waxaan eegaynaa haddana saameynta ku yeelanayso debitka iyo creditku saameynta ku yeelanayso owner e capitalka owneris capital ama mulkiilaha lacagta uu leeyahay sababta saameynta ku yeelanayso marka debit iyo credit la joogo weliba balansiga iyo normal balansigiisa ayaan eegi doonaa isna oo mulkiilaha ama ninka shirkadda leh debit iyo creditku saameynta ku yeelanayso halkuu ka increase garowdaa debitka owner equity sidii liability-ga owner equity-gu owner capital-ku ama owneris capital-ku wuu decrease garoobaa debitka uu ka yaraada hoos buuga dhacaa halka uu ka increase garoobo creditka credit markaad gelisid wax owner equity transaction ama qoraal ama dhacdaanba xisaab uu sameeyey creditka wuu ka increase garoobaya xagga uu debitka wixii aad gelisidna ka increase garoobaya marka saa labad aad u qortid wixii debit ku jira owneris capital ah way ka decrease garoobaysaa wixii credit increasena owner equity marka normal balancigiisu muxuu noqonaya waxaan niri normal balancigiisu mar walba wuxuu noqdaa accountiga qaybta uu ka increase garoobiyo waxaagu ka increase garoobin waa maxay waa creditka marka normal balancigiisu wuxuu noqonayaa creditka owner equity owneris capital ama stockholder capitalku wuxuu ka decrease garoobayaa dibisan hore usoo sheegnay flaadhaas waxay ku timaysa inuu hoos usocdo casaanti uu ka decrease garoobayaa hoos ba way yaraanaysaa lacagtii ku jirtay bidixdiisa lacagta midigtiisa ku jirtayna way increase garoobaysaa ama creditka ayuu ka increase garooba normal balancigiisuna waa maxay ama hadhaaga ugu dambeeya lacagta aad gelinaysid waxay gelaysaa markaad joogtid owneris capital waxa weeyaan normal balance waa credit creditka lacagta ugu dambeysa aad gelinaysid weeyaan normal balance haddii ay lacagta ugu dambeysa ee aad gelisa ay noqoto debit markaad soo xisaabisatid xisaab sanadeedkaagii xisaabtaada totally waa kaa khalad dib ugu noqon waayo normal balancigi of owneris capital ama stockholders capital ama shareholders wuxuu noqonayaa normal balancigoogu waa credit waa inaad markaa credit noqota ama hadhaaga ugu dambeeya lacagta la gelinayo ayaa la yihahdaa normal balance waa credit haddaa saameynta ku yeelanayso markaan eegno qaybta joogno credit effectin saameynta ku yeelanayso owneris drowd lacagtu la baxo ownerisku lacagtu la baxo debit iyo credit saameyn bay ku yeelanayaan lacagtu la baxo waxa ay increase garaynaysaa owneris drowds debitka way ka increase garoobaysaa creditkana way decrease garaynaysaa oo lacagtu la baxay hantidiisii hoos bay u dhigaysaa waxayna increase garaynaysaa debitkana way increase garaynaysaa oo marka drow lagu leeyahay increasekiisu waa owneris drowniska oo wuxuu xag lacagtu kala baxayo mulkiilaha lacagtu la baxaa la yihahdaa drowin debit balancegeegu waxa weeyaan increasing debitka ka increase garowdaa waxaana ka yaraataa ama hoos ugu dhacdaa creditka waxaana ka increase garowdaa debitka
waxaana hoos uga dhacdaa credit-ka. Normal balance-gaygana aan eegno, owner's drawing-ku waxay ka increase karowdaa ama ay ka korodhaa, ama flat way green noqotay kor u korodhaa ambay badataa waa debit-ka, waxayna yaraataa ama flat hoos ugu dhacdaa credit-ka. Normal balance-gayga marka drawing lagu leeyahay ama drawing-ku lacagtu la baxo dhan bisha markaad xisaabisid, normal balance-gaygu waa inay noqotaa increase, mar walba xasuuso halka ka increase karowdaa weeyaan, waa inay noqotaa debit. Lacagtu la baxo dhan markaad soo kala jajartid, intuu bisha dhan la baxay, intuu keenay, intuu la baxay, waa inay ku noqotaa debit, waa inay ku noqotaa. Marka debit ku noqoto, waa ku sax. Waxaan kaleen eegi doonaa side effect-ka ama saameynta ay ku yeelanayso revenue-ga, dakhliga iyo expense-ka, kharashka. Kharashka kusoo galaya iyo kharashka kaa baxaya, saameynta ku yeelanayaan debit iyo credit ayaan sharxi doonaa. Waxa debit-ka marka la joogo revenue ama dakhliga kusoo galaya weeyaan revenue, ama wax kastoo aanba alaab iibi ama sarfay samey, wax alla wax kastoo kombanigaaga lacag kusoo kordhinaya ama saayidinaya hantidaadii ayaa la yiraahdaa revenue. Marka waxay ka increase groups amba hoos uga dhacaysa, waxay ka decrease groups hoos ku dhacaysa debit markaad gelis, wuxuuna increase karanayaa credit-ka ayuu ka kordhayaa markaad credit aad gelisid, uu kordhayaa revenue-gaagu mar uu increase karaya. Xagga expense-ku, kharashka kaa baxa wuxuu ka increase karoobiya isagu debit marka la geliyo, ayuu kharashkaagii kordhaya, waxaanu hoos uga dhacaya markaad creditka gelisid, ayuu decrease karoobiya kharashka aad bixisa ama expense-ga waxa la yiraahdo. Markaan eegno normal balance-gisii sidii revenue-ga iyo expense-ga, revenue-gu wuxuu ka decrease karoobiya, debit, wuxuuna ka increase karoobiya credit, sababtaa marka normal balance-gisu waxa weeye marka revenue la joogo ama dakhli kusoo xiranayo normal balance-gisu waa noqdaa credit. Xagga expense markaa joogtada, wuxuu ka increase karoobiya debit, wuxuuna ka decrease karoobiya credit, marka normal balance-gisu wuxuu noqonayaa normal balance-ga ama hadhaaga ugu dambeeya halkaad gelinaysid bidix iyo midig markaad eegtid debit iyo credit-ka, wuxuu gelayaa bidixdaada. Normal balance-gisuna expense marka la yiraahdo waa debit. Shaxda nukta mbaysan fahim dirna maha ku tuminaysa plus and minus siday kurdoysa ama ay u yaraynayso equation keeni aha asset is equal liability plus owner equities. Asset ku waxa hay leedahay debit iyo credit, waa CR tan oo soo gaabsanayna oo la soo gaabsanay. Debit wixii gala way u tegayaan asset kaaga, wixii credit galaana way ka go'ayaan. Halka ay ku liability gana wixii debit gala ay ka go'ayaan, wixii credit galaana ay u tegayaan. Waxaana loo sii geynayaa owner capital-ka ma nidi, debit-ka wixii galaa way ka jarmayaan oo way ka yaraanayaan, way yaraynayaan, minus bay noqonaysaa, credit-ka wixii galaana way u tegayaan. Marka laga sii jaro owner's drawing-ka, intuu lacagtu la baxayo, debit-ka way u kordhaysaa wixii debit-ka galaa, credit-ka wixii galaana way kordhayaan, credit-kana waa yaraanaysaa markaad joogtid drawing-ka. Revenue plus revenue weeyaan oo formulada sida usii tagto, waxaa kusoo biiray owner plus owner equity-giisa minus lacagtii waxa laga jaraya oo la baxay, dakhligii soo galayna oo loo geynaya, expense-giina waa laga sii jaraya, lacagtii soo galayna oo loo sii geynaya, expense-giina waa laga sii jaraya. Marka revenue-gu la joogana, debit-kaagu way yaraynaysaa, credit-kaaguna way kordhinaysaa, waa plus bay noqonaysaa, way tagaysaa, minus kharashkii baxay oo debit-kiisu ay kordhinayso, credit-kiisuna ay yaraynayso. Saasadamaysa markaad equation-keeni imika waxaa kusoo kordhay oo keliya tahay haddii aad fahmi weydo liability plus owner equity bay owner equity ayaa intaas ka sii kooban. Owner equity oo keliya ta wuxuu ka kooban yahay owner's capital minus lacagtii laga baxay, dakhligii soo galay oo laga jaray kharashkeedii. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa tutorial-keeni maanta. Aan ku baranay debit-ka iyo credit-ka. Fadlan wixii aad su'aal qabtid na commenti-ga nooga soo bixi. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaat. Hana iloobin subscribe-ka, fadlan nagu caawi subscribe-kaas. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.